iyadoo meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka ay ka soconayaan dadaallo ku aadan ciribtirka heebsooca iyo waxyaalaha la halmaala, kuwa oo ahaa dhaqamo xun oo soo jiray muddo aad u dheer, ayaa waxaa gaalkacyo lagu qabtay kulan qayb ka ah ololaha wacyigelinta ciribtirka dhaqamada xun ee uu ka mid yahay heebsooca. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan galmudug, waxgarad, aqoon-yahanno xubno ka socday ururada haweenka galmudug, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka galmudug Xaliimo Jaamac Cilmi Xaliimo Qarad oo ku hadlaysay magaca soo qabanqaabiyayaasha kulanka, waxayna ka warbixisay ujeedka isu imaatinkan. Shirkan waxaa laga dhigay, wuxuu daba joogaa shirarkaas, waxaa laga dhigay Burco, waxaa degan beesha Sheikh Madhibe oo Soomaalilahna, waxaa laga dhigay Boorame, waxaa ku imaaday wareegii Gaalkacyo ku imaaday, ay boqortooyadu ku yihiin oo taajka boqortooya u suran. Ma jiro nin beesha Sheikh Madhibe oo Gaalkacyo degan oo faquuq lagu sameeyo. Gabdhihii waa la iska guursadaa, waa la shaqaystaa. Waxaan filayaa runtii in meeshan ayna jirin wax faquuq la dhaho. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheikh Xasan Jimcaale ayaa isna bogaadiyay dadaalka loogu jiro ciribtirka wax kasta oo aan ku wanaagsanayn diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan, guud ahaanna waa soo dhaweyn. Runtii bini'aadamku waxba isma dheera, waa addoomo Ilaahay. Waxaan isleeyahay marka la kala maaragtay sara maryana, waxaan isleeyahay su-aalo badan baa nagu soo laabanaya. Bini aadam waxaa nooga filan, walaqad karramnaa bani aadam, Ilaahay qur-aankiisa nagu yiri, ayadaa nagu filan inaan meel kale ka goobno ma aha. Marka waxaan leeyahay degmada Gaalkacyo iyo ehliyadda ku nool, insha allahu tacaala si muglah uga qayb qaadanayna. Horeyna waxaan isleeyahay sida ay Xaliima u sheegtay, walaashay walaalaheenala degan culays iyo dhibaato iskuma aana qabin. Kulankan ayaa intuu socday waxaa khudbado nuxurkoodu ku qotomo in laga wada qayb qaato ciribtirka heebsooca waxaa loo yaqaano ka soo jeediyey qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay, iyadoo sidoo kalena lagu soo bandhigay heeso, gabayo iyo burti ka turjumaysay in la suuriyey dhaqamada Soomaalida kuwooda loo arko inaysan wanaagsanayn. Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Iscal ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in laga gudbo dhaqamada aan wanaagsanayn islamarkaana kala fogeyn kara bulshada Soomaaliyeed. Waa wax caado xun dad ay sameeyeen ee idinla dhashay ee naga horreeyey, ayaan rabnaa intayada hadda nool oo joogta inaanu tirtirno. Walaalka haddaa magac xun u bixisid, naynaas xun u bixisid, waa ka haajirayaa waddanka. Maxamed Ahmed, Madaxweynaha Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.